بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعنا ونحسن داودي المال والبادوكتان كسود وهذا وركي وجودا بيه دلك الصومالية والمال والبكلا سعتان باهين تي في قد بدأت كدا ودون تانا وحاكم دافا فاينك الصباح يا دقين لجود الإسرائيل سلسلة وكترسن أورك الداعش إلهام عمر محي كتر دقيمها ومريكان جيسن يوجدها ودن كصومالية نين صومالية وكنا لسودان إسلامر كان كفسي جيسي وكبت بعدي إن لسوم مسافريو محيكا وده هلان شيخ شريف شيخ أحمد يو مدحا ميدوغا أفريكا وقابلسن هول قل كان بدلالين تي سوماليا اي أميسوم ياكوسو بحيد دورشاده كورسي كبنان بارلمان كسوماليا او لغو قبتي مغالادة بايدابا ورركي وقود دن بايه كل مدي لغو سهور جيدي دورد سوماليا اي كسعدي مغالادة نيروبي ادلك كينيا iyo madaxweynihii hore ee Puntland ahna senator ka tirsan aqalka sare Cabdiraxmaan Farole oo si weyn u dhaliilay siyaasadda madaxweyne Farmaajo. الله وإنا إلهي راجعون الله ونحرسته الروح أيامان تكو غيريودي دان بيوت كو يالدك مغان عسياد كو وچالي وحنا مرحوم كميت كي سكسو ساري دان بيوت كن عيدن كدم دم اسكي عيدن كبلي اسكي كهول غلدك مدا سي وچالي خاسو ميت كي سلقية عسبتال كقودي دك مدا تك وچالي وحنا ميت كن مان تكو غيريودي دان بيوت كور بحيي دوبية دك مدا تك وچالي حاشي محمود عبدي طليا سل لقية دك مدا تك وچالي قاشان لديح محمد عسي ياغا سمها قودي عسبتال كدك مدا تك وچالي دكتور عمر عبد الجوليد يقول فافعين كان بحين أيام مرحوم كان كوجير يدردن بيوت ككوي على الدقمة دوتش علىنا وحيد هادين ما أنت الدقمة وحقد عشيل نهر كمد أهرها الدقمة توتش على أيه وحقد أنت نسخرانها وأي مجلس كوش شيء بعد ما نشج جياد وحيد هادين من كسبات أيه وحقد أنت ما أنت الدقمة بارستون ويس أتا وحي كتن بيا كذال بانقصو شريد دونا إن شاء الله أنا ما دي أيان الله صور شريد دي بلي كتري بلي كدعي لنكي بلي كدعي وانوكا صور ساري أنا قيون قرادة ترتبسكا يجدك مدى واحد يجبوه أنا سكتري فأوي يملكي أنا سكتك نينا ننكاسي وحالنين وعلن لما قرانا يعيد ننكاسي يهي بعد ما أمبلي هذا بيل هذا نتاس كي تمر كي ملاه تشوف من قاس حرب ما شكون دعي كدي مركي أنا كسوة صارينا أسبتال كان فيه أسبتال كان المركي اللي جيني رقادين ورقادين ما يتبارس سواء وصمين إلى أي مكان والله باريا وها كسوة بحنا هدي لا يكاد يقو دي بنو كسوة شيء قلنا هذا إذا كرت أو إذا لم تقولوا هي هدي أنا كرنيم با دي بنو كسوة شيء قلنا ما يتكلم تلاقي ده نقول aan ku wanaagsan leeyahay marka magaalada oo jaalo waxa leedahay talaagad meed oo ila inta la doono meedkaas ku jiri karo talaagad diiban ku ridnay kadibna waan dib baaristina way socotaa waxa weeye aad baan aanu baarinaa laakiin waxa la aqoonsan yahay kullayba ninkaas inuu reer wajaalo muddo dheer aha oo muddo dheer wajaalo joog nin yar xanuunsan yar oo aha saaka subaxii hore waxa isbitaalka gudee tag wajaalo la keenay qof meed ah وانين دلني يرى وهو يعني لحية صوتهم هي أفرطن انتو دا حيث مرا سنكو قياسينا داديسة ونكاني وحوكو دعي مساكا لوغا دي كلكا ولي تطكيما ايمن تلاقة دانا لغو ردي والغا سويا لا وح نبرو وقبو مجران تطكي قاربا وحيليهين dad shaqala hospitalka ay waanu garanayna qofkan qolka ay wixii baaritaan ay ka soo baxaa in hadhoobin ka soo sheegayna ku bilaawnay faahfaahin ka soo baxay duqeyn lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Daacish maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn ka dhacday gobolka Bari oo ay sheegeen in lagu laayay xubno ka tirsan Daacish oo ku sugnaa ceel ku yaala deegaan hoosaga degmada isku shuban ee gobolka Bari
سراكيل كترسن وزارة أمنية بونتلان أيا شكتين إن دقين تأود على جمعه شلي أي فلين ديارده أمريكان كيان دوليها اللهين كواسي أوكاشن أي إلا دين عاب سردوان كاه بونتلان حبنا كترسن داعش آدمن لغو يقاني ديغان كا أيا كوغير يودي دقين تاس أي يجري أفاين وهل وزارة أمنية بونتلان أو أن فافاهين كبحن مقاعيدا يوغلي بطرد داعش أي واركاسي لغو دلي دقين تان أيا دعدي حلي xubnaha daacish ee la beegsaday ay biidhaaminka wadeen ceel ku yaala inta u dhaxaysa deegaanada Umeyr iyo Waliba Timirshe sida uu sheegay afayeenku hoggaamiyaha ku xigeenkii ururkii daacish qaybtiisa Soomaaliya ayaa 2 toddobaad ka hor waxa lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Bari ayka wada hadlay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo madaxa midowga Afrika oo qaabilsan howlgalkaana badilalinta Soomaaliya ee AMISOM madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay safiirka midowga Afrika oo qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalkaana badilalinta midowga Afrika ee AMISOM Ambassador Francisco Mandera kulankan ayaa waxa looga hadlay doorka muhiimka ah ee taageerada midowga Afrika isla markaana waxa uu Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ugu booriyay Ambassador Francisco Mandera inay sii wadaan taageerada Soomaaliya ee ku aadan howlgalka AMISOM dhinaca kale hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sharif Sheikh Ahmed waxa uu booqday qunsulka dawladda ee dalka Masar waxana uu la qaatay kulan gaar ah oo looga hadlayay xiriirkii u dhaxeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale Masar sidoo kale labada dhinac waxay ka wada hadleen xiriirka qadiimiga ah ee ka dhaxeeya dawladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya iyo taageerada Masar ay siinayso Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa maalin koor wax uu soo gaaray magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada markana Nairobi wararkii ugu dambeeyay kulamadii lagu soo horjeeday dawladda Soomaaliya oo ka soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya waxa ka socda maalmihii ugu dambeeyay kulamo siyaasadeed oo lagu soo horjeeday dawladda dhexe ee Soomaaliya isla markaana ay wadeen madaxda maamul goboleedyada iyo waliba siyaasiinta qaar saacadihii ugu dambeeyay magaalada Nairobi waxa ka dhacay kulamo u dhaxeeya siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay dawladahii dalka Soomaaray madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa dawladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyay inay ka soo horjeedo nidaamka federalism-ka oo beesha caalamku ay ku bixisay dhaqaale aad u fara badan madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland iyo sidoo kale Jubaland ayaa Nairobi ku qabtay kulamadii ugu ballaarnaa ee ay la qaataan xubnaha taageerada Soomaaliya waxana qaarkood ay sheegeen in dhaqaalaha lagu talagalay Soomaaliya uusan soo gaarin bilooyinkii ugu dambeeyay dalka cadaadis ballaaran ayaa dawladda dhexe ee Soomaaliya waxay kala kulmeysaa kulamada ka socda magaalada Nairobi xilli hore siyaasiin ku shiray Nairobi ay sheegeen in dawladda Soomaaliya ee hadda jirta ay ku fashilantay sugidda ammaanka dalka si loo dhameystiro hawlaha masiiriga ah ee horyaalla qaranka sida xasilinta dalka qodobka ugu dambeeya ee aan idiin soo gudbin doonaa ayaa waxa uu yahay senator Cabdiraxmaan Farole oo si weyn u dhaliilay siyaasadda madaxweyne Farmaajo madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole ahna senator ka tirsan aqalka sare ee dalka ayaa markii hore ka hadlay khilaafka dawladda dhexe iyo sidoo kale Puntland isagoo eedeymo kala duwan u jeediyay dawladda Cabdiraxmaan Farole oo ku sugan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa dawladdu waxa uu ku eedeeyay inay farigelin ku hayso doorashooyinka maamul goboleedyada dalka isla markaana uu soo hadal qaaday doorashadii ka dhacday Baydhabo taasi oo uu sheegay fargelintii lagu sameeyay inay ka dhalatay dhibaatooyin kala duwan kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid burbur hantiyada sidoo kale waxa uu sheegay Farole in dawladda ay fargelin xoogan ay ku sameysay doorashadii ka dhacday Puntland oo ay ku bixisay lacago fara badan hayeeshay ay ku guuldareysatay arrintaasi waa sida uu hadalka u dhigay isagoo ka sii hadlayay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole ayaa waxa uu tilmaamay in dawladda ay carqalad ay ku wado doorashada dhawaan la filayo
ee ka dhacdo deegaanada kala duwan ee Jubaland isla markaana ay doonayso in halkaasii ay musharixiin ay geysato dhinaca kale farole ayaa dawladda dhexe waxa uu ku dhaliilay qaabka ay u socdaan arrimaha dastuuriga ah dalka isagoo sheegay in 4 sano ee dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ay ka harsan tahay wax ka yar 2 sano isla markaana aysan jirin wax dastuuriga ah oo la qabtay hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay senator abdirahmaan sheekh maxamed farole soo dhaweyn oo magaalada garoow ee caasimada puntland ugu sameeyay senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka kana soo jeeda deegaanada puntland oo halkaasii gaaray warkii aad kala socoteen Bain TV oo idinkaga imaanayay suudiya Muqdisho daawada yalwaanaginta.